kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waana wanaagsan daawad iyo qodobada wararka ugu waaweyn waxa kamida madaxweynaha dowladda Puntland oo shahaado sharaf ku doonsiyay dadkii ka shaqeeyay munaasabadii 1 August ee lagu fasayay sanad guuradii 2020-aad ee aasaaska dowladda Puntland. Kalfadhigii 44-aad ee golaha wakiilada Puntland oo soo socday ilaa bishii June ee sanadkan ayaa la soo gabagabeeyay. Wafdi uu hoggaaminayo guddoomiye ku xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Soomaaliya oo booqday xabsiga dhexe ee magaalada Garoowe ayaa u kuurgalay xaaladda maxaabiista. Waxay ahaayeen daawadayaal kuwaasi qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee warka dunida oo goor dhow aynu si aan baqaadi doono hase haatee marka hore qadaro dhanka adeega bulshada. Gugo noo soo curtiya hilaa oogala la'yadii bulshada wow guul rabbiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star. Oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Ya salaam. Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobilada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, qasaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyeyaasha, tag iyo chip. Golden Mall qaybta supermarket-ka waxaad ka helaysaa shopping-ka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha, tinta, shampooyinka. Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso kasoo horjeedka Hotel Chuba. Golden Star Mall qaybteeda labaad waxa ay ku taalaa magaalada Gaalkacyo. Afafka hore iskuulka Yamayska wixii faahfaahin oo intaasii dheer Golden Star Mall kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda. Markana daawadayaal ku soo dhawaada warkii hore maysaran waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Garoowe oo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo kaga qayb galay munaasabad lagu maamuusayo looguna mahadcelinayo madaxdii iyo dadkii kale ee ka shaqeeyay xafladdii lagu xusayay sanad guuradii 2020-aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dowladda Puntland. Waxaana ahaa madaxweynuhu gacantiisa shahaado sharaf ku guddoonsiiyey xubnahaasi qabanqaabiyaasha xafladda. Warbixinta arrintani ku saabsan waxaa ka waramaya wariyahayaga Maxamed Maxamuud Xaliye. Dadkii agaasimay xuska sanad guurada 2020-aad ee aasaaska Puntland oo isugu jiray guddiga qabanqaabada, xubnihii la shaqeynayay iyo dhinacyadii ka koobnaa bulshada rayidka ah, ciidamada iyo shaqaalaha dowladda ee doorka fiican ku lahaa dabaaldegga maalintii 1-aad ee 1 August ayaa lagu abaalmariyay xafladan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada, taas oo goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku xigeenka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta iyo martidii ka qayb galay xafladihii xuska sanad guurada. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo shahaadooyin ku sharfay dadkii ka qayb qaatay xafladihii xuska sanad guurada oo la hadlay dadkii ka soo qayb galay madashan ayaa sheegay in nidaamka federaalka ee dalku qaatay bulsho ahaan lagu faa'iiday isla markaana uu yahay xalka baahinta dowladnimada Soomaaliya. Runtii maalinta 1 August ma aha dabaaldeg reer Puntland kaliya, waa dabaaldeg dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ku dhaqan oo dhan way ka qayb galayaan, iyagoo aanan reer Puntland iyo kuwa deegaanada kaleeto iyo dowladaha xubinta ka ah ka tirsan iyo shacabweynaha magaalada Muqdisho. Oo aan rajaynayo maqaamkeeda iyadana Ilaahay idinkiis goor dhow in ummadda Soomaaliyeed ay soo bandhigi doonto dhibaatooyinka ku jirta dastuurka marka la falanqeynayo. Fursad weyn bay u tahay dadka Soomaaliyeed inay federaal qaataan. Waxay u noqotay inuu dalkii Soomaaliya ku camirmo, waxay u noqotay dalkii Soomaaliya dadkiisu inay aaminaan, waxay u noqotay maanta dadka Soomaaliyeed inay magaalooyin badan yeeshaan. Hal magaalo yeelan dad aanu ka mid ahay oo xamar ku dhashay, haddaan xamar ka baxno waxaan weydiinaa waxaan cunaynaan helin. Way adkayd inaan aamino dhulkaana la oran jiray gaariya inaan nimaano. Dan baana keentay, laakiin waa ka faa'iiday. Dalkuna waa naga faa'iiday. Deegaanada kaleeto dhanna sidaasaa laga faa'iiday. Maanta adeegyada loo baahan yahay oo bini aadan u baahan yahay magaalo aysan ka jirin Soomaaliya ma jirto. Waa runtii waxaad shar moodayso khayr ku ah baa jira. Waxaana runtii dadka Soomaaliyeed ay qirayaan
maamul baahsanaantu inay faa'iido tahay. Dad baa waxay ku fasiraan federaalku waa kala tag, dadka soomaaliyeed ma kala tegin, qulubtooda wada jirta, waxbay wada qabsadaan. Wax ka duwan oo ugu wanaagsan aad aragteen waxaa ka mid ah ganacsiga Soomaaliya muddadaas intaan federaalku samaysan ayaa federaal noqday. Qaybaha bulshada oo dhan waa dad isku xiran, madaxda iyo siyaasaduna hadda way isdhex gashay, way isku xirnaanaysaa. Runtii dadka raba inay mararka qaybtood ay dacfi ka dhigaan federaalisimku waa dad aan dhagu fahmin, waa dad dana kale kale. Dadka Soomaaliyeed haddii la rabo inay baraaraan oo adeegyadu gaaraan waa in laga shaqeeyaa nidaamka federaalisiga, sidaasaa danta ku jirta. Waxaan kaloo si gaar ah ugu mahadnaqayaa shirkadaha Golis iyo Santel oo runtii door ka ciyaaray sidii ay u fududeyn lahaayeen muddadii hawshan lagu jiray, una baahin lahaayeen xogaha khaasatan dhinaca internetka oo runtii halka ammaan ku mudan. Madaxweynaha ayaa mahadcelin u jeediyey bahda fanka oo kaalin mug leh ka qaatay xafladihii xuska sanad guurada Puntland, kuwa oo isla madashan bandhig ka sameeyey. Reer Puntland meel kasta ay joogaan waa ugu hambalyeynayaa farxadda iyo raynraynta khaasatan dhallinyarada iyo gabdhaha da'yarta ah oo calankii Puntland meel walba ka muujiyey. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa kooxaha fanka oo runtii ay noqotay sanadkii ugu wax soo saar badnaa xagga suugaanta ee Puntland. Waxaan marka hore ka bilaabayaa abwaanada abwaanshuba. Waxaan si gaara halkaasna uga salaamayaa oo uga mahadcelinayaa oo runtii u hambalyeynayaa kadiye oo runtii soo xasuusiyay dadka suugaan aad u fara badnayd oo xiliyadaas la tiriyey. Hobollada waaberi ee Puntland, Mahuraan iyo fanaaniinta yimid, ana waxaan ugu horbanaa heesaha jeclaha yurubgeeyo. Cabdirasaaq Anshax, Hodan Afrika, Seraar, Saada Qaran oo xala wacdara halka ka dhigta si gaar. Waxaa ugu muhiimsan oo runtii markaan anigu aad u yaraa aan fiirsan jiray muusikadooda, Muslimo Qaasim Hibowle. Muslimo waa fanaanad hore ee runtii waana dadkii fanka laga soo gaaray Qaasim Hibowle oo heesta Soomaaliya toosa ku luuqeeya ayaa aabbahooda intaan aan aqoonin. Marka fanaaniintu sanadka shahaado waa lala gaari waayey, marka ammaan inaan halka uga soo jeedino shahaado ugu filan. Aad baan idin salaamayaa sidaad dadku u maaweeliseen, sidaad ugu cabirteen erayo mug leh oo Soomaali hadday dhug leedahay wax taraya. Waxaa xafladan lagu soo afmeeray maalmo dabaaldeg ah oo guud ahaan deegaanada Puntland iyo meelo dibadda ahba si weyn looga xusay sanad guurada 2020-aad ee aasaaska Puntland. Maxamed Maxamed Xalliye, Puntland TV, Garoowe. Magaaladan Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyay kal fadhigii 44-aad ee golaha wakiilada Puntland, kaasi oo soo socday ilaa iyo bishii Juun ee sanadkan. Warbixinta qodobkani waxaa ka waramaya wariyahayaga Asad Saciid Daada. Kalfadhiga 44-aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa ku soo gabagabowday xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garoowe. Waxaana uu socday 47 maalintii uu socday kalfadhigan ay golaha wakiilada dowladda Puntland asxiyeen xeerar muhiim u ah dowladda iyo bulshada Puntland. Waxaana sidoo kale ay meel mariyeen go'aamo lagu ilaalinayo danta Puntland. Inta uu furnaa kalfadhigan golaha wakiilada, waxaa go'aamada la gaaray ka mid ahaa laalida miisaaniyadda 2018 golaha la hor keenay, taasoo golahu sheegay inaan la meel marin karin, iyo madax banaynta xisaabiyaha guud, tayeynta antidhowraha guud iyo horumarinta bangiga dhexe ee dowladda Puntland. Kalfadhigan 44-aad intii uu socday waxaa ka soo qayb galay
gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee aqalka sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya gudoomiyaha golaha wakiilada dawladda Puntland Abdulxakiin Maxamed Axmed oo soo xiray kalfariga 44 ayaa sheegay golaha wakiilada ay shaqo wanaagsan qabteen golaha waa inuu soo socdo waxa soo shaqeynaya hadda muddo wafdiga uu hoggaaminayo gudoomiyaha xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Soomaaliya ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Garoowe waxaana ay u koorgaleen xaaladda maxaabiista iyadoo ay soo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland warbixinta qodobkan waxaa ka waramaya wariyahayaga Jacfar Macalin wafdigan oo booqasho ku tagay xabsiga dhexe ee magaalada Garoowe waxa hoggaaminayay gudoomiyaha xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dawladda Puntland iyo xeerlaliyaha guud ee dawladda Puntland mas'uuliyiintan ayaa ujeedka booqashadoodu ahayd inay u kuurgalaan xaaladda caafimaad ee maxaabiis ku xiran jeelka weyn ee magaalada Garoowe kuwaas oo laga soo qabtay dalka Seychelles oo ku kala xukuman xabsiyo dhaadheer oo kala duwan waxaana wafdigan ay kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee xabsiga uu ka kooban yahay iyaga oo wareystay maxaabiista xeerlaliyaha guud ee dawladda Puntland Maxamed oo Cismaan ayaa ka warbixiyay xaaladda maxaabiistan iyo xukunada ay ku kala xukuman yihiin laga keenay dalka Seychelles oo ku kala xukuman xabsiyo dhaadheer oo kala duwan waxay kormeer ku soo mareen soo wareysteen soo arkeen warbixin ka dhageysteen saraakiisha xabsiga hoggaaminaya taliyaha xabsiga kadibna waxay u gudbeen gudaha xabsiga si ay ula kulmaan uga wareystaan maxaabiista Seychelles laga keenay xaaladooda waxay ku sugan yihiin maxaabiistuna waxay siiyeen dareenkooda wixii ay qabeen ayay u gudbiyeen insha allah dareenka ay u gudbiyeen ayaan wax ka rajaynaynaa inay qaadaan oo ay weliba jawaab soo siiyaan maxaabiista oo muddo dheer xabsiga Puntland ku jira ilaa 2000 ilaa hadeer baa qaarkood ku jira wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa isna dhankiisa sheegay inay il gaar ah ku hayn doonaan xaaladaha maxaabiistan runtii dadkaasi wareysi baan la yeelanay waana noo warameen arrin qanuun badan bayna ka sheekeeyeen ahmiyaddu marka booqashadu waxay ahayd maanta wafdiga Mr. Bukhari sidii arrintaasi loo dirdirgelin lahaa xaalka nimankan ay ku sugan yihiin oo ciddii ku shaqala loola xiriiri lahaa waynu ogsoonahay oo kulanta gudoomiyaha inoo odhan doono iyagu waqooyi galbeed way sii daayeen laakiin aynagu in badan aynagu xeerinayno ilaalinayna heshiisyada caalamiga ah aan ka badi karin haddana waxa laynu ka baahan yahay dadaal inaynu galno si dadkaas xaalkooda aynu u eegi lahayn cidda ku shaqalanayn ula xiriiri lahayn gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Abshir Bukhari wuxuu sheegay waxyaabihii ay iska wareysteen maxaabiistan xiran waxaan halkan kula kulanay maxaabiistii
gaar ahaan guddi ka mid ah maxabiistaas waxayna nooga warameen xaaladooda nololeed iyo sida sabaa ay ku xiran yihiin waxay u mahadceliyeen dowlad goboleedka Puntland laantooda garsoorka iyo amniga labaduba sida ay ula dhaqmeen sida ay fursad ugu siiyeen inay helaan xuquuqda markay halkan joogaan laakiin waxay aad iyo aad uga cawdeen in sababaha ay u xiran yihiin ay tahay sharci darro oo dal ajnabi lagu maxkamadeeyey af aysan garanayn lagu maxkamadeeyey qareen aan loo ogolaanin inay helaan oo xuquuqdii asaasiga ahaa oo sharciga ahaa oo bini'aadanimo ay lahaayeen oo guud inaysan helinin marka runtii sida wasiirku sheegay waa xaalad aad iyo aad u xanuun badan xaaladoodana waa dhegaysanay waxaanan halkan ka sii anbaqaadi doonaa sidii ay u heli lahaayeen xaqa iyo xorriyadda ay xaqa u leeyihiin jacfar macalin maxamed warbaahinta dowladda puntland garow markana gaalkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda puntland ayaa magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug kaga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay dugsiga sare ee nabadda oo muddo sannadaha kadib dib loo howlgeliyey warbixinta arrintani la xiriirta waxaa magaalada gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga burhaan maxamed cabdi xafladda lagu furayay dugsiga hoose dhexe ee sare ee bs ee magaalada gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda puntland agaasimaha waxbarashada degmada gaalkacyo maamulaha dugsiga bs ee magaalada gaalkacyo maamulihii hore waalidiin macalimiin iyo arday waxaan halkaasi hadalle ka soo jeediyay maamulihii hore ee dugsiga bs ee magaalada gaalkacyo iyo maamulaha cusub runtii iskuulka bs ama iskuulka nabadda sidaad la socoteenba waa iskuul ka mid a iskuullada ku yaallay magaalada gaalkacyo ama ku yaalla waa iskuul muddo hore shaqayn jiray laakiin mar dambe xaalado jira awgood ay suuroba weyday inuu maaragtay sii shaqeeyo ka shaqayn badan iyo ukuurgelid badan waxay fursan weyday in iskuulkii lagu soo celiyo saaxadii awal uu ku jiray maadaama ay bulshada u baahan tahay waxa weeye waxbarashada iyo madaarista iskuullada in kor loo sii qaadaan maaragtay ay muhiim tahay iskuulka nabadda oo hadda aynu fadhinno xafladiisii daahfurka ee sanad dugsiyeedkan uu kaga qayb gelin lahaana maanta aynu iskugu nimid waxaan wakiil uga ahay inaan wareejiyo agabkii qalabka dhismayaashii iyo saaxadii dhammeed iskuulka uu ka koobnaa aan kuna wareejiyo maamulaha cusub ee wasaaraddu wixi hadda ka dambeeya ay kula xisaabtami doonto cabdirasaaq maamulaha cusub ee iskuulka nabadda waxaa goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka guddoomiyaha waxbarashada degmada gaalkacyo culimowdiin iyo dad badanoo waxa weeye marti sharafa ama mas-uuliyiin ah aad ba u mahadsantihiin waan ku wareejinay inaan xilkan la wareego qorshayaasheeda ama higsiga aan rabno waxa weeye dugsigan inuu noqdo runtii waxaan doonaynaa waxa weeye dugsigaani inay aan ma garanaysaa waxa weeye bulshada degan xaafaddan iyo guud ahaan magaalada gaalkacyo inay ma garanaysaa waxa weye ka faa'iidaysan doonaan wuxuuna ka koobnaan doonaa waxa weye laba qaybood oo ah qaybta dugsiga sare iyo qaybta dugsiga hoose dhexe sidaan hore waxa weeye aad u ogeydeenba qaybtan waa qaybtii loogu talagalay dugsiga hoose dhexe qaybtaan soo jeedana waa qaybtii loogu talagalay dugsiga sare sidaa darteed waxbarasho dhammaystiran oo ka kooban hoose dhexe sare baad ka heli doontaan halkan dadka aynu u gacansiiyaan kor u qaadista iyo horumarinta waxbarashada aad iyo aad ba u mahadsantihin gudoomiyaha waxbarashada ee degmada gaalkacyo ayaa isaguna waxa uu ka hadlay sanad dugsiyeedka cusub ee dib loo furay iskuulka iskuulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee bs qaabkii hore u shaqayn jiray iyo qaabka hadda la rabo insha allahu tacaala inuu u shaqeeyo dugsigaan sidaad u jeedaanba waa dugsi dowli ah waxaa loo dhisay mujtamaca garsoor guud ahaan magaalada gaalkacyo khaasatan xaafadda garsoor mujtamaca ku dhaqan baa loo dhisay oo iskuulka ku yaallo awalan ayay ka faa'iidaystaan 2007-2008 baa la dhisay waxaa la furay oo waxbarashadiisa la furay oo lagu shaqeeyo maamulkii hore dugsiga ku shaqaynayay 2012-kii ilaa 2016-kii sababo jira gobolka iyo dhacdooyin soo maray baa sababay inuu xirmo iskuulkii in dib loo furo uu shaqeeyo in badan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda puntland xubno ka socda oo ay ugu horreeyaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada waa ayna weydiiyeen bs waa iskuul dowli ah muxuu u xiran yahay
حلو فروي ما دام وصلنا هاي ميل شخص جار اللي هي وهي يقدرين كم وشين هي أنا ميل بلشدو اللي هذا هي جودها أنا تاي ولما دي هاي سكولة دولة إن لقاش غيسي أو ماشي أي شغيسة وسير كحجينك وسيرد عافمات كده دولة بنت لان عبد الناصر حاج يوسف أي واحد وردده أي والدين تي مامل كوح برشدة وكبر هي إسر الله قاعدة وطيادة وح برشدة شغلة على بركة ولقة تين مهم كلا سكول كانوا حرنا حرناشي يسون عيب كوها جودهان مجالة جاران عافدا صابي لا أساسينا قبي أو هاي تسلعقل كأي نبضة مجالات إنه غيبون كغاتو مجي عيسونا هاي سكول كان نبضة أما بيس إن سكول كاس دبو فركيسة هذا وقت بدن جلسان إنه صن دبو الله بن ولا ورتش العقبة كوي مادين ليش يتشوجو إن هراي قصي وضانين وعطفرنا دبو هواين كوسام يسين رنتي وقت بدن جلسان سكول كاس إنه صن دبو الله بن وماشي إنه رملا أوجاره والدين تحافظ وحجرتك هويك يا الله يا شيء دمان أغنيك حافظ أن كنول يقول هان مجالنا وعلى جرب أسكول كائن وتدبده من أكحر من وقت جلسان جدي والدين أضج أنا سميسان والله شغي ما ملك أسكول كي معلمين تا أسكول كاس أو قرنتان أسكول كاس وعويان شريتان كيسة دبي مستقبل كيسة لذي بدأ دبلو جوتها أو سدبده من أغن مال غفلان أما وحويان سكر لو وادكته محمد عبدي بونتلاند تي في قالك مسؤولين كترسن دولة بونتلاند هي مجلدا قروها عاصمة بونتلاند كقيم جلي دود وداك لوجها اللي يدور كهوان كهاي كل هاي الناس عسكي دولة بونتلاند 40 تهرين تاني لحير ارتاح كورا ميوري هاي جا شرمارك عبد القادر هو كلن دودا لوجها اللي يدور كهاي هوان كو كل ينسي صدى هرمرة اي جارين كويلة تنكي سنة بونتلاند شرتي يا قبدي هوري اللي kulanka way si wada jir ah u soo qaban qaabiyeen hay'adda care international iyo dalada dhalinyarada ee mudan ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan Puntland qaar ka mid ah dadka u ololaya xuquuqda haweenka iyo marti sharaf kale waxaana marti ku ahaa kulanka dooda Marwa Aasha Geelle Sahra Sheikh iyo Nabadoon Saciid Bootaan ayaa dood dheer kadib waxa su'aalo kala duwan weydiiyay qaar ka mid ah dadweynaha ka soo qayb galay kulanka waxa baanalka ka mid ah xilibaan Sahra Cabdullaahi Sheikh Umar oo xilibaanka ah gobol ka mid ah gobolada dalka Sweden waxa dhinaca ay madax fadhiyey Nabadoon Abu Waan Saciid Bootaan Guray oo ka mid ah Nabadoonada iyo Wanaada Puntland ee ka soo wasiir Al Aasha een gala diriyo oo wasiir hore ee Puntland een wasaaradda qofka lagu bilaa wasaaradda haweenka ahayd abuu waxay ahaayeen Puntland kuwii guryaha ku bilaayay mishaantooda ka soo qaaday qolkooda hurdada guryaha kireeyay subax walba cuntada lagu cunaayo ee gadaas ay cunayso iyo dharka lagu seexanayo mayliskiisa iyo meeshii la degi lahaa dhammaan ergada intaa eesan taqool iyo halkii degmada ay boodde kuwii balan qaaday waxay ahaayeen haweenka reer Puntland ay ahaayeen wixyaabaha ay 100 sano 100 sano 150 sano koor ka soo dagaalamayeen ayaa aniga ugu bilaawday sababtoo ah kamid duwanahay waan ka luqad duwanahay waan ka dhaqan duwanahay maxay waan qof islaam ahna waan ahay marka ma doonayaan qof midabkooda ka duwan ama dhaqanka ka duwan inuu si fudud saaxada siyaasadda ku soo galo marka halganka anigu aan halka ka bilaabay waa kan hadda la wado oo asagii laakiin uga duwan yahay waxba kuma kala duwana laakiin dad bisil oo markaan aqdo ii garaabay ayaan anigu la joogay oo markaan yiraahdo anigu midabkayga ha eegina dhaqankayga ha eegina inaan cusbaha oo bulshada dadka aqoon ha eeginina kartideeda aqoonteeda waxa aan rabo iyo waxa aan qaban karo iyo hadalkay ugu qiimeeyo way ii garaabiyay ragga ii garaabiyay dumarka ii garaabiyay loolan rag iyo dumar ahna ma jiro waagu hore waxa weeyeen ragu shaqaale shaqo aadi jireen midba ganacsi aadi jireen midba xafiis aadi jireen wixii hadda waxay isugu soo urureen kursigaas bay isugu soo urureen marka odagii wax xulayay iyo dadkii oo dhan waxa isleeyeen ma taqaana ninkan mas'uuliyad qoys buu hayaa dumarkiiba mas'uul ka yahay xaasis buu leeyahay maxuu ahaayay reerkii oo dhan buu xukumaa marka inta badan gabadhaan fiirin mayo gabadhu waxay u aaminsan yihiin dadka mas'uulka laga yahay inay ka mid tahay dumarka dadka gacanta ku soo saaray
ما جرى قضية عاش أهانا أنت سويت تاجنيدة عيد هذا ضوء ميل جيسي وحن كلها ها أنا وكم مركز أنا شرحي 2014 دورة طبعا عدنا يست دورة طبعا عدنا يست وحن كوب بدشي صدح قضب 2014 وحن كوب بدشي صدح قضب وحن كوب بدشي كو إن قبلها لصيو وسارة أيوة جارو ليهم حداد أوقاتين صدق كسنة ودم بيسي إن سياسة دلو أي رجع جامنية أما مدحوين أما رئيس وزارة أما حلبانو أما وزيرو أي مودين كهستين أو أر أركتين عد كستوعد مدعاو يسين إن كمهم الرئيس تيشقراس نحاء وتجانو ويدن دمرك لما دولا ما يسمى ما يدرك شغل هذا سياسة وديسان انتهى تسدين قبلها هلا قضية مدهين مهري وكما تسل halkaan qoondeeyo magaraysay qoondada hal asiyo meeshii laga yii waxay ay dastuurka way ku waayeen tijaabadana warka meesha ku jira wuxuu yahay hadalkaan hadda ah anagu waxaan odayaal u nahay oo ka hadala markaan suunta seegno waa qabaayil walba gabdhaha iyo wiilashu way ku jireen gabagabadii kulanka looga hadlay doorka ay haweenku ku leeyihiin siyaasadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaal laga sameeyay doorka ay haweenku ku dhaxlayeen bulshada Soomaaliyeed shamaaka adduunka jaamac warbaahinta dawladda Puntland garwe deegaanka Xinlabi oo 150 km dhanka galbeed kaga beegan degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa lagu qabtay xaflad lagu dhaafurayay iskuul hoose dhexe oo halkaasii laga hirgeliyay isla markaana si isku tashiya dadka deegaankaasi ay ku dhisteen warbixinta warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga deegaanka Galmudug nooga soo warama Axmed Maxamed Xuseen xaruntan cusub ay loo dhisay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Xinlabi ayaa waxaa laga xarig jiray deegaanka Xinlabi ee 150 km dhanka galbeed kaga beegan magaalada Xeebeed Koobiye ee gobolka Mudug xaruntan ayaa waxaa xariga ka jiray gudoomiyaha dhalinyarada ee deegaanka Xinlabi Ciise Cabdullaahi Faarax iyagoona ay goobjoog ka ahaayeen maamulka iyo macallimiinta iskuulkaasi ugu horeyn ayaa waxaa halkaasii ka hadlay maamulaha iskuulkaasi Sheekh Ciise Daahir Cali meel gelinayay fursad dhar awgeed maanta Ilaahay wuxuu noo soo suurtageliyay alxamdulillaah kuliya iskuulku leeyahay oo maanta hadda ku waan dhirkooda aad u jeedaan iyo faamka ay u dhisay qoras ay leeyihiin inaana maanta Ilaahay naxariis aan ku soo guurno maanta oo maanta ayaan Ilaahay yoon ku sabtiyahay waxa weeye taariikhda aad taqaanaan miilaadiidii hijrada intaba ilaa naxariis iskala yoomka oo nasiiyay maanta aan guryahaas maanta anagu aan leenahay iskuulkii oo loo dhisay oo maxuu ahaay cid kale la lama arko waxbarasho un bay leeyihiin wuxuu waxa weeye waa waqf waxbarashada ku waqf yihiin ee cid leh oo maanta laga dhaxlayo nolosheeda ma jirtaa ma ilmo ku xisaabtamay aabiyalkood dhiseen dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyay qaar ka mid ah culimaadiinka iyo waxgaradka ka soo qayb galay xarigjirka iskuulkaasi dowl baad wax badan uu soo socday ina xilka kale wareejin ayaa la rabaa khaasatan ragga sanadkan qalin jabinaya xaarigu goobadan ka joogay macallimaantu oo ku fakaraya oo ku tafakuraya nin waliba ardagiisu inuu soo baxo ayuu jecel yahay waxa uu sheegtay in la idinka rabaa inaad dadaal dheer sameydiin la idinka rabaa waa u jeedin meel aan loo tagin mala guryahaas ismahooda iyo dagaalkooda iyo harjadkooda ee raggii ka qayb qaatay oo mas-uuliyadda aan Ilaahay jir xasanaad baan siiyo oo maarta Ilaahay amnidooda ha wanaajiyo saaka waxa weeye xaragga laga jaray marka ka labaad waxaan la hadlayaa ardada reer Xinlabi ardoy waqti badan aan laydinku soo bixiyey waqti badan aan laydinku soo bixiyeen waxaa laydinka rabaa inaadna waqtigiina lumin inaadna waalidkiin lumin inaadna naftiina lumin inaadna hadii Ilaahay kuu dhowyahay mustaqbalkiina ku ciyaarin si kastaba ha ahaatee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Xinlabi ayaa waxaa la aasaasay 2-kii bishii 1aad ee Janaayo sanadii 2012 iyadoona tan iyo xilligaasi ay ardayda iskuulkaasi wax ku baranayeen guriyo ijaara waa Axmed Maxamed Xuseen TV-ga iyo raadiyaha dawladda Puntland cadaad degmada Goldogob ee gobolka Mudug waxaa lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee booliska degmadaasi ee dhowaan loo magacaabay waxaana munaasabadaasi ka qayb galay
taliyaha qaybta booliska ee gobolka mudug iyo mas'uuliyiinta degmada. Wariyahayaga Ciise Ajmal oo naga soo waramay magaalada Goldogob ayaa warbixintan inoo soo diray. Salaad oo xilka ku wareejiyay Sayid Sheikh Muuse. munaasabad kooban oo ay xiriirka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka booliska degmada Goldogob Salaad Cabdi Gombe iyo waliba taliyaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay Siciid Sheekh Muuse ayaa waxa ay ka dhacday saldhigga dhexe ee ciidanka booliska degmada Goldogob. munaasabadan oo uu goob joog ahaa taliyaha qaybta gobolka mudug Jaamac Maxamed Sandaqad ayaa waxa ay ku soo gabagabowday si habsami leh. ciidanka booliska degmada Goldogob ayaa ugu horeyn waxa ay islaan sharaf ka qaateen taliyaha qaybta gobolka mudug Jaamac Maxamed Sandaqad. intaas kadib waxa uu taliyaha qaybta si wadajir ah ula hadlay ciidamada booliska degmada Goldogob. saraakiishiinii baa in hortaagan waxaan idiin sheegayaa waxaa la soo magacaabay Siciid Sheekh Muuse. taliya ku-xigeenna waxaa loo soo magacaabay ninka la yidhaaho Nin Cabdicagaf. anagu waxaanu ku shaqaynaa jarakiyo wax la yiraahdo ciidanku jarakiyo ku shaqeeya. asluubta ciidanku waxa weeye cidii la soo magacaabay inay la shaqeyso saraakiishiinana la shaqeysan. Salaad waa sargaal horey u shaqeynayay, haddana wuu shaqeynayaa. Siciid Sheekh Muuse saddexdaa nin waa saraakiishiinii weeye. saraakiilkeena weynu ku jidhaa garaadda waa ka dhargi doontaan haddii ilaahay waa inuu qoraya haddaad shaqeysan. hadda saraakiil baan soo magacowlay shaqaynaya oo cusub. isbeddel baa laga sameeyey gobolka. waxaan rabnaa tanna isbeddel inuu ka yimaadaan rabnaa. isbeddel cusub inuu ka yimaadaan rabaa oo shaqaynaya oo ummadda wax taraya inuu ka yimaadaan rabaa. anaa idinkeena warqad saxiixan oo degmada Goldogob oo dhan ku taallo oo qofkii adinku aad inaad tartiib u qabataan idin ka diida hadduu inala dagaalamo inaad dishaan idin amrays mag iyo diyo miyuuna uusan lahayn wax uu leeyahay inaan la arag. anagu ma rabno qof xun oo dhaadhaa yiraaho ee abdarra sameeya. saraakiishu riboot bay qaadan subaxii galabtiina riboot bay qaadan. shaqadan ayagaa qaybsada ayagaa majareeya. waxaan hubaa afar ulugood baa u taagantay laba ulugoodba hadday shifti shaqo gasho inaad ka suulinaysaan qurunka iyo baktiga iyo waxa Goldogob laga sheegay iyo abnixumada inaad ka suulin kartaan. anigu 20 jeer waa ka badantahay intaan ka howlgalay meesha tan. shaqo Goldogob ka dhacdaana wax ka qabani ma jirto. tiija jabinta hadda u dambeysay waa lagu guuleystay. Goldogob cid hogaamisay rabtaa, cid anshaxlay rabtaa, ama calaab doorta saaka way indhaarinayaa. anigu meesha uma imaan, cayaar uma imaan. degmooyin kale sugaya ma haddii ilaahay mo inaan daacadnimo ku wada shaqaynayno. inaad ballan qaadaan baan rabaa, inaad daacad ku wada shaqaynaysaan kulligiin. waxaan rabaa ninkaan gacanta taagan waa nin diidan. taliyaha cusub ee lasoo magacaabay Siciid Sheekh Muuse ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda xil wareejinta. salaanka bacdi saaka oo halkan aan taaganahay saldhigga degmada Goldogob oo aniga shaqada in laygu wareejiyey saldhigga degmada Goldogob iyo ciidanka halkan aan u taaganahay, waxaan rabnaa inaan baraarujin yar aan samayno dadweynaha degmada reer Goldogobna ay ciidanka amniga degmada Goldogob dhammaan la shaqeeyaan, wax badan ay kala shaqeeyaan. waxaana kala dagaalami doonaa wax kasta oo degmada Goldogob cadow iyo lidi ku ah iyo Puntland iyo Soomaaliyaba awooddeeda meeshay gaarto waan la diraynaa. dhanka kale waxaa isaguna soo xiray munaasabadda taliyihii hore ee ciidanka booliska degmada Goldogob Salaad Cabdi Gombe. waan u soo shaqayn jiray, waxaa la rabaa sidii awal baan u shaqayn jiray si ka furfurcoon loo shaqeeyo, waxba ma kala ahayn. anigu markaa beeshin baan anaa markii hore dalbaday, ka hor baan waxaan dalbaday in la bedelo qaybo kale cid laga keenaa fidayna Siciid oo awalba naga jaxartamayey oo dhibaatada naga soo maray baa la magacaabay. taliya ku-xigeenkiina waxaa loo magacaabay ninkan. shaqada waan ku tirinayaa, habad baan ugu tirinayaa insha allahu. intaasi waa intaas. Muumin Jaamac Ciise Al-Ajmal, Puntland TV, Goldogob. magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dahafurayay iskool cusub
oo dugsi hoose dhexe iyo sare oo loo bixiyay Ridwaan oo laga hirgeliyay magaaladaasi Baydhabo. Wariyaha magaalada Baydhabo Xasan Kulmiye ayaa faahfaahinta qodobkan inoo soo diray. شكرًا يا ربي شكرًا هديت قلبي شكرًا نورت دربي شكرًا شكرًا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا منزل القرآن يا خالق الإنسان فريتانك دوكسي عصب وح برشدة رضوان بريمري أند سكندري سكول مقالة بيدو وحكا سوقيب جلي مسؤولين ماموليال والدين يو أردي عصب أو قرشين يا إني وحكا برتان دوكسي غاسي مامولها قد دوكسي رضوان بريمري أند سكندري سكول مقالة بيدو أيا وغورين كوار بحيي وجيت كفريتان كدوكسي غا يو أذيق وح برشاء وبحيو وان خصوك الاسكوكا باللكا غي هراتي أثران دوكسي غا دي إلا هراتي دوكسي إلا أثاركي ميكلا kakoo siyaasada sala koobay siyaasada sinemay waasoon ashaagni asiishay quraan tusu quraan iyo iskuulka ilaahayna may la yaqul hal yastawi alladheena ya'lamuna walladheena la ya'lamuna antuma la ku fahmay dadku albarada ee dadku lambarana antu suqeeman haayn isku dalayteen haayn wa fi qawli ta'ala walladheena utul almadrajat ilaahay wadaan ishay dadka ilmaha la idaftay ilmaha lahayna anti ma san hayn ee dhamaan way dibiga ka soo raadiyane anti ardayda kaalkaala oo walbarshay maanaha dhinishoon baa waay walbarshala aftiin male hoob la kaara ma muqdi gal kaara ee toos la kisi tooska hanu habaysan fayle walbarashadiyane qof qolab walambarana marna misli kooyaan meel misli kooyaan سافو كلمه لري على النور والجهل الظلام علم نور جهل من وقت واسطه بوان حقيقه ما كان دما انت كما حدري انت حفله دوقيو قال لي سي شرفت والله او سن قيم بدا يوم ما كان ما حدري دما مؤسسين تي سكول كرلوان بريمري سكندري سكول يوم ما كان ما حدري معلمين تي سكول كرلوان يا ما حدري odiya en jid balan hobla araga doonta bandag doon araga doonta hobla yara oo arday soo di doona maalmeenta bay la anasiin barakee ma hasantii suwaqtiin qaaliga haneen kurtan oo ardayn kurtan hoogii dhikin gidiyayta marran ku aajisayna marran ku fadeelahayn maxay leena maalmeenta ma hasantii markoo madlaba mar saddexaad marka laga soo tago maamulaha dugsiga waxaa sidoo kale munaasabada furitaanka ka hadlaya qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qayb galay munaasabada insha Allahu ilaahay balan soo gaadi onno balan soo gaadni onno ilaahay nasi man lajeedno onno garabkiin sadi isin jeelin su ku fayl onno suubin iyo jeelna insha Allahu anni onno naftana jar ونقول نقول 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 qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka soo qayb galay munaasabada furitaanka dugsiga ayaa kelmado kooban ku soo jeediyay goobtaasi isgulka karsoono sababtoo ah meel raayis dadka agaasimin oo wadan iyo ogna aqoontiyo sida meel raayis dad Cali Mursal oo kala iyo meel raayis dad Naftiis iyo maalmiin kale aan aragay marka dadkii runtii maalmiin waan jaamacadnin dhigayaan iskuulada oo baylkin sheegayna maadooyinka TV ka dhigayaan maalmiinta meel raay asaasin marka saasabti kalsooni buuxdiy ka gabna insha Allah markasna guulaan rajeyn hadii Allah ogolaado bay dhowlaymee dhamaan gobolka bay wala imtixaanka gali hal arday oo ardaydaas heerti kumada male marka taas wali muujiyaase inta maalmiinta iyo waalidiinta iyo ardayda wala bari kabalmeen anti walbarashada horumar ku deeran taasna wali waa mahadnaqadaas oo dadka markasta maskantiyo geliyo sadii dad show walan barafadeen
dadkan hadda iskoolkan furi muhiimadan ka wiin iyo aan furadan wali waa anti ardaydan yar yar ku biyan jahliga iftiinka iyo nurki jeeyaan muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Baydhabo waxaa ku soo badanaya dugsiyo waxbarasho oo cusub Xasan Kulmi Afra Puntland TV Baydhabo waxaad daawadayaal markana waxaan soo garnay qaybaha dambe ee warka intaan soo gabagabeyn aan dib u xasuusiyo aliya laba kamid ah qodobadii warka ugu waaweynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo shahaado sharaf ku doonsiyay dadkii ka shaqeeyay munaasabadii 1 August ee lagu xusayay sanad guuradii 2020-aad ee aasaaska dowladda Puntland kalfadhigii 44-aad ee golaha wakiilada Puntland oo soo socday ilaa bishii Juun ee sanadkan ayaa la soo gabagabeeyay wafdi uu hoggaaminayo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Soomaaliya oo booqday xabsiga dhexe ee magaalada Garoowe ayaa u kulgalay xaaladda maxaabiista gudahana daawadayaal intaas ayuu ku dhanyahay warkii dunida ee telefishinka yaraadii Puntland oo xilligan si toos ah nagu daawanaysay istuudiyaha magaalada Garoowe anigoo idin warramayay intii nuurtusaan oo farsamaynaysay iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatayba intaynu warkan si sax ah u kulmi doono waxaan ku dhaafinaa sidaa iyo tiyaamarin la'